kasta joogtana aad baan u salaamayaa. Een muhiimadan caawa fiidiyogan u duubaya waxa weeyaan in rag baa jira ku ceesha barabogaandada aflagaadada dumarka iyo ceebaha iyo cayaha iyagoo dumar la dhashay oy dhaleen oo waxaan ku yidhi ay qabaan oy la dhasheen oy dhali doonaan ayaa rag baa jira ku ceesho ku tamariya aflagaadada iyo barabogaandada dumarka. Raggaasan caawa la hadlayaa. Waxaa jirtay saakun baan ku arkay Facebook-ga inaan yaroo aada u caataa oo araggiisuba aanu run sheegayn. Qof baaba wax kaa soo sheega oo hadalkiisa markaad ka yaabto codkarnimadiisa ayaaba tiraahdaa waa nina iska daawaa way ka dhacday ama saasaabay ka noqotay. Laakiin midaad mooday ina gaajo ku raagtay codkiisuba codkarna aan ahayn oo hadalkiisuba aanu run sheegayn ayaa wuxuu yidhi waxaan ku maqnaayoon xogogaal oo arrin xogogaal aan idiin wadaa in badanaan soo baaray xamda kuwiino intuu ninfankii ka saaray tiri business baan furanayaa sidan iyo sidan iyo sida bruu balaa ayaan ku maqnaayoon arrinkii baan soo waday. Horta kaati baatay baan ku leeyay ceebaha dumarka iyo waxaan ku yidhi barobogaandada u arsaaq doontay intay dadka ilaahay ee arsaaq iyo fataax leeyiin ayaad adigu been iyo kaatibnimo iyo wax maalinta qiyaama laysooga dambeyn doonaad bartaa u furatay. Qalbiga inaad cayir ka tahay baan kuu sheegayaa adiga iyo nooca kula midkaaba nooca adiga iyo nooca kula midkaaban la ee kula midkaa ee arsaaqka doona ee nolol maalmeedkoodi iyo ceeshkoodi iyo arsaaqdooduba da ay ku xidhantay halkaa intay soo fadhiisteen youtube yar intay samaysteen ka raadinaya nolol maalmeedkii cay iyo aflagaado iyo been abuur hablo horo badan baa la wadawaday miidiyaha oo adigiyo inta noocaagaas hadda ilmo xalaal ma odhan karee ma odhan karo waa ilmo xalaal because qof hooyo dhasho gabadhi dhashay oo ilmo xalaala halkaa intuu soo fadhiisto been abuur intuu sameeyo qof bini aadana ceebihiisa iyo barobogaandadiisa ma wadwado ma garatay. Manaan jeclayn inaan ka soo hadlo si kastoy u wada jireen ama aniga ay igala hadli jireen ama waxay doonaha soo qoraan kamaan jawaabi jirin. Laakiin waxaan caawa uga soo hadlay uga soo jawaabay soomaalidu waxa la yidhi keliyay leedo waxbay ku maqashaa qaar badan baa isis odhan doona waa xaqiiqo waa run. Waxaan ku leeyahay qalbigaad fakhri ka tahay qalbigaad aada fakhri uga tahay ilaahay arsaaq dhaanta beenaha adiga samaynaysa intaad halkaa kamarad hawl u gashayood kamarada usoo qaadatayood ummad dhan oo ku daawanaysa aad been u sheegayso isku qajil baan ka odhan lahaa oo camal intan dhaama raxmaankan ku weydiinay ilaahay ha ku siiyo marka hore intaad isu hawlayso qof beenaad ka samaynayso ood leeday war xaqiiqa kuwa dhagaysanayana waxaan leeyahay ilaahay dee wax dhaama haydin siiyo intaad kaatibka halkaas soo fadhiistay aniga iyo hablo badan oo shaaflaba wax ka sheegaya adigana camal alla beenaha iyo dee wax laysooga dambeyn doono afkan aada buu u fududiyay markaad leedayeed qof been abuur ka samaynaysa laakiin maalinu aada u cuslaan doono ood caddeymaheedana aada soo xambaarsanaan doontaan rajaynaya inaynu meel tan ka awood badan aynu ku kulanno. Markaan waxaan leeyahay haddaad beenaha aada wadaan ka waantoobi weydaan ilmo xalaalka lama hadlayaanu dad badan oo sharaf labaa jiro youtube yale oo siyaabo kale u isticmaala laakiin ilmo xalaalka anigu lama hadlayo ee noocaa ilmo xalaal kuma tilmaami kara anuu yee waxaan la hadlayaa noocaa waxaa ku shaqaysanaya haddaad ka waantoobi weydaan wallaahi waa laydinka shaqayn oo gacan bira ayaan iskaga kiin qaban doonaa. Maalmo horena waxaa jiray in lasoo geliyey hees aan waqti hore qaadnay oo malaa ku saabsanayd xashiishka iyo dowladda hoose iyo aduu arrimo saasa markaa oo laga dhigay hees cusub xamda kuwiin baa fanki kusoo noqotay sidan anuu fanka idinku idimaydaan soo gelin idinkana idinkamaan bixin ma garatay umanay baahnayn ee sababtan unbaan caawa idiin raacinayaa inaan ka yara meesha kasoo hadaaqaayo haddaan ka baxayna idinka idinkamaan bixin haddaan soo galana idinku idinmaan soo noqon baan leeyahay
marka mana garanayo sababta loo soo dhigay wallaahi. Anuu kooxdii aan ka tirsanaa inaan kii musician-ka ahaa iyo intii dee aan isku bahda fanka aan wada hayn waan ogeysii intii heesahayga haysay heestan waqti xaadirka lama soo dhigin YouTube lama soo gelin. Axmed Weli waan u sheego wixii heesayga haysay dhulka dhig badankood habla kalaaba qaaday oo heesaha qaaday. Marka dee ma garanayo riisankii loo soo dhigayo ama loo soo gelinayo ma ku xumayn baa maxay ka tahay maxay ka tahay heese kale oo ama xashiishka ama dee wacyigelin nadaafada lama waayino fanaaniin way buuxaan igana cod macaan igana qurux badan ma garateen. Markaan waxaan leenahay iyagana aynu kala xishoon ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aynu isu haynaa dad walaalada iyo baatiin dad ixtiraam iyo karaamo ku kala tegay baynunay oon mar nabaceed ku farxaya iyo kii ku fanka dibaddaan ka ahay qowlkaadiba ugeydeen wixii idinkaan afkayga idinka sheegay ayaan isku ognahay. Aad baan idin salaamayaa, aad baan inta ijecel iyo inta ineceb ba aan halkan uga salaamayaa. Caawa anigu waan idin jecelahay, qalbi saliimaan idin hayaa, laakiin mirkaasoo kale waxay noo ballanay inaan isku qabano dadka noocaa u dhaqmaaya inaad idinkuna fiirsataan maaha. Wanaagiinaan jecelnay, ixtiraamkiinaan idin haynaa. Ma garateen iga raala dahaadaan idin leeyahay haddaan caawa anigoo yara kacsan idin soo galay. Markaa waxaynu leynay dadkaasi ka waantoobaan arrimaha noocaasa sharaf dhacaa ay dadka ku xagxaganayaan waxba nagu yeeli maayeen, laakiin way ku xagxaganayaan dadka oo ilaahay baa uga dhigay. Ilaahay ma odhan karno, ilaahay wax xun shaqo kuma lahee. Shaydaan ayaa dirsaday oo iliyuun dadkan cayida dadka aflagaadada dadka waxaasaad lacag ku helaysaan inaad caan ku noqotaan, caannimadiina halkii wax wanaagsan laga raadin lahaa ayuun baaba wax xun laga raadinayaa. wallaahi billaahi tallaahi waa aakhiru samaan. Waa xilligii la sheegan weeyaan baynu ku jirnay. Ilaahay dadka xumaanta samaynaya waxaan kuuli waxaa dadka been abuurkaa soo samaynaya inta la midkaa iyo inta la macaaba ee raxmaankaynu ka hoos galnay iyagana ilaahay farash khayr qaba ha u furo.